magaalada caluula oo ah magaalo ka tirsan degmooyinka qadiimiga ah ee Soomaaliya ahna xarunta gobolka sagaalad ee dowlad goboleedka Puntland Gardafu ayaa ahayd mid bilihii ugu dambeeyay fatahada ka soo gaareen qooriga badda iyadoo ay fatahadani khasaaro ka geysteen guryo ay deganaay dad danyar ah waxana warbaahinta caalamiga ah ee Universal kula hadashay dadka ay baddu guryaha ka qaadatay qooriga badda ee caluula iyagoona baaq u diray bulshada Soomaaliyeed dawladaha heer federaal iyo heer maamul goboleed hay'adaha maxalliga ah inay si degdeg ah uga soo gaaraan musiibada ku habsatay bulshada ku dhaqan deegaanka degmada caluula waxaanu nahay anagu feer caluule umad badan baan meesha ku joognaa guryo badan been magaalada ka baabacday oo badi baa naga soo gashay guryo bay naga duubisay arrada bay naga kharibtay ilaahay baa wax looga qaban karaa laakiin ummadda ama dowlad ha ahaadeen ama shabci ha ahaadeen waxaanu ka codsanaynaa in wax loola qabto wixii ololo karaamayo caluula waxaana sidaa tabad masiibo qaran baana wadata guryaha dumay oo daaraha ah iyo cariishyada iyo hadiyada kuftarniiga iyo guryihii dhammaan waad arkaysaan sawirkaad ka arkaysaan dhibaato weyn baa naga gaartay meeshaas wax gurmada oo ama hay-ada ama dowladda oo aanu ka hedlayna ma jirto waxaanu codsanaynaa hay-adaha dowladda Puntland islaamka kaleeto oo wadaadada iyo culimada wax yaqaan gurmad in loo sameeyo oo badi iyo biriba nanaan u kacno aan la'nahay guryahayaga intaas oo kun oo guriya badda ay naga qaatay hadeerna aan taaganahay xaaxidi badda oo aad aragtaaniin badda sanad iyo barka caluule ku soo fatahantay ama sanad iyo bar dhaaftay baa laba sano ku dhow guryuhu ka barakaceen dadkii ay barakac ku jiraan dadkii qaybina ay waxa weeye dul saaran yihiin dad qaybina saacadda ayna haysan meel ay degaan waxaan kaloo ku darsanaynaa dadka musharaxiinta ah oo hadda la soo soo taagay xilalka 2019ka Puntland inay insha Allah beeni laakiin miyaguna ka qayb qaataan ilaa waxa u dadaa u ordaysaan ama xilka ku raadinaysaan bay caluula ka mid tahay oo yahay gobolka Gardafu caasimadiisi marka iyagana waxaanu leenahay kormeeradiina iyo ololihiina kaga qayb qaata dadka dhibaateysan miyaha gobolka Gardafu Maxamuud Axmed Caynab ayaa dhin ciisa baa qudray cid kasto arintan ka qayb qaadan karta yaani cod dheer halkan uga diraya cid kasta oo ka gacan geysan kara in loo soo gurmado dadkan shacabka in gacanna la ka siiyo maamul ahaan iyo shacab ahaanba arintan sidii aanu guul mugle uga gaari lahayn oo aan dadkan aan dagaamo cusub ugu sameyn lahayn badi maalinba maalinta ka dambeysa way soo fidaysa qoysaska badu guryaha ka qaadatay ayaa dad tiro ahaan kor u dhaafaya konton qoys iyagoona hadda dulsaar ku ah guryo isla markaasna haysan hooy ay gabaad ka dhigtaan Adnan Xirs Maxamuud Adnan Dagacade warbaahinta caalamiga ah Universal magaalada Caluula ee xarunta gobolka Gardafu